howlgal oo goobjoog ka ahaa gudoomiyaha gobolka banaadir ahna duqa magaalada muqdisho cumar maxamuud maxamed cumar filish ayaa ciidanka booliiska soomaaliya waxa ay ka fuliyeen degmooyinka kaaraan iyo yaaqshiid kaasi oo ay ku soo qaqabteen waxyaabaha maanka dooriya iyo dadkii ka ganacsanayay waxaana maandooriyaha noocyadiisa kala duwan ay soo qabteen booliiska soomaaliya lagu gubay isgoyska fagaxe magaalada muqdisho howlgalkan ayaa sidoo kale waxaa goobjoog ka ahaa taliyaha qaybta guud ee gobolka banaadir ciidanka booliiska soomaaliya gudoomiyaha gobolka banaadir cumar filish oo howlgalka kadib warbaahinta la hadla ayaa ka warbixiyey howlgalkan iyo waxyaabaha lasoo qabqabtay runtii bulshada deegaankan cabashadooda ayaa si isdabajooga noo soo gaaraysa in muddo ahba annagoo ka jawaabayna marka cabashada bulshada ayaan maalin dhoweyd shir ku qabannay khamiistii dhoweyd ee xarunta degmada kaaraan aan ku sheegayno inaan la dagaalamayno waxyaabaha noocaana oo amni darrada keenaya runtii degmadan kaaraan iyo degmooyin ka mid ah gobolka banaadirba in muddaa waxay la daalaadhacayeen amni darro taasoo ay sababtay daroogada faraha badan leh oo laga keeno dalka dibaddiisa iyo gudihiisa daroogadaas waxa ay isugu jirtaa kuwa halkan yaalla oo ah khamri noocyo kala duwan oo ah kuwa dibadda laga keeno xashiish oo ah yacnii maxaa la yidhahdaa kuwa ka baxa dalka iyo kuwa la yidhaahdo shiishada oo ayagana dibadda laga keeno sidoo kale waxaa meesha ku jiray yacnii calaq waxa la yidhaahdo oo ah khamri macmal ah oo la sameeyo oo warshado fara badan ay ku yaallaan magaalada muqdisho meelo ka mid ah sidoo kale waxaa halkan yaalla oo waxyaabaha daroogada ah oo maanka dooriya oo maanta halkan lagu soo qabtay ka mid ah cirbadaha daroogada ah ee ay isku duraan da'yarta hadda joogta kuwaasoo mustaqbal seejiyey runtii dhammaan daroogadaas ayaa ahayd xanuunka ugu weyn oo bulshada gobolka banaadir ay la daalaadhacayeen gaar ahaan da'yarta bulshada deegaanka culimaaudiinka iyo duqowda iyo mas-uuliyiinta kale gedisanay ee bulshaduba cabashadooduna ay si isdabajooga noo soo gaaraysa runtii waa sidii loo bilaabay howlgalkan uu socon doonaa insha allahu tacaala waxaan rajaynaynaa guud ahaan gobolka banaadir degmooyinkiisao dhan iyo gobollada dhowdhow dalkaba in laga cirib tiro beeraha xashiishku ka baxo oo u badan labada shabeelle ayaa iyagana ciidamada qalabka sida ay howlgal ka samayn doonaan mar dhow haddii aan leedmo beerahaasoo dab la qabadsiin doono biidni illaahi tacaala waa kuwa lagu beero xashiishka waxaan soo gaarayaa warbixinno ah beerihii khudaarta iyo mataqaanaa wax soo saarka dalagga beera uu ka bixi jiray qaar badan oo ka mid a in loo bedelay xashiishka in lagu beero waxaa kaloo sahlanaatay daroogada nuucadeeda kala duwan oo in dibadda laga keeno meelo kala duwan ay ka soo degto waxaan uga digaynaa dadka yacni waxyaabaha faaxishaadka ah ka ganacsada iyo kuwa yacni iib keena iyo kuwa iibsadaba inay ka waantoobaan oo bisineskooda iyo ganacsigooda ay u beddelaan wax xalaal ah oo aan bulshada wax u dhimayn intaasaan rabay inaan ugu baaqno waxaa bilowday tallaabo ka qaadida daroogadan waxaa aan rabaa marka sida hawshan ay u bilaabatay inay hay-adaha amnigu ay u sii wadaan iyadoo mar walbaba uu garab taagan yahay maamulka gobolka banaadir Maryan Cali Nuur Maariza CBA TV Muqdisho hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo keliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana oo ku bilaash haddaba si aad ugu shubato adeega kaafiye fadlan garaac xidig 8 afargees ama xidig 2 afargees isticmaal shabakadda ugu ballaaran geyiga Soomaaliland